وحيابها أبو بودن أتخصص أو حواي ديف وابودي متقني ديف وابودي حكا درن سابرة بنا مركو سامده اللي هاي ديف وابودي معنا فيلنكي وحمو أجي ماي مام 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 ديف وابودي قطع سوقر ومجدة ديف وابودي وأريد يعني فيلنكي أبو بودن والاستعماله كو متحي أوكي فيلنكي كوش كوش هاتاها معاك تقاني بسم الله قزبر انجل انجل يعني ها لو حاسوستو حاجة يا ميري هويا يا مقلي لكن فيلم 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 كله أيه اللي أيه وضوح حجرته أو فيلم كله حكى له جرت الديفيا فيلم نصيب ساس ملوقي الله فيلم كله كله ما يبغى له وين بدنيا كله الله كله كله شعرك مستل كجيفه أبا كله عاد ما عاد فيلم كسير وله وين بدنيا وحكى له وين بدنيا فيلم كان يا باش وقتها قال اتريشان باش اندها واندها ايوا كان وجب لارنت على مو على كوجودو كيف شنو صا قبليسا اصلك ورشو انا كنت قرونه تاجر شريفه لك انت انا واحده انت بدل في انت بدل واحد كنت بلوان قبليسا
sidii briyanka jabra camal ay sameysaano oo filmaanta haddu waxay keeni rabtaa bollywood kuwan oo hollywoodka camal lataagneydno magaceedu ku wareegsanaaatibikadaas gabadaas afar sane kadib hindi way ka tegay hollywoodkay toos ugu biire filmaanta maraykanka wax ka keenay hollywood waa filmaanta maraykanka hindina waxaa bollywood waa hollywood hollywoodkay ku biiray fiiri lahaad siyaasaanteeda baryaanka ku biiri lahaadna oo gabar may sanad walbo hadda wiilal soomaaliya hollywoodka ku jira maano ee hollywood qof kastaa geli kara laakiin bollywoodka soomaaliya waxaasba geli kara haddaa gashidna waxaa noqonaya ku oo laadarka daba socdaa noqonaya yacni rool fiican lagu siinaya hadda ana oo amati gabadhiis u eg bollywoodka atrisha ka noqon karaa mafahmsa laakiin hollywoodka atrisha waa ka noqon karaa laakiin bollywoodka atrishasa uga noqdo waa ma dhaceysa waa adagta ya hadda fiiri hadda bibaashada aad sheegaysiin iyo laara haddaa dood baa lahaa kuwaas ma qurxoon muugdo may hindida kuma qurxoona ku jira gabdahooda laakiin kuwa wadankeena joogo britis sinto kale baarigeeda jirka oo briti oo kale ma qurux badno laakiin faysay haysaa mogta laakiin naagaha oo jirka qurxoon leh oo bollywood ku jiro waa raani waa kaajal maxkamad halka hadal iga baxa waada dal maamuuda ku jira mau isku jeedinbo alxamdulilah maxaa sheegaysaa darbide walaa ma kusoo celi kara dhaa iska aamusaleyra wayna gelaysa wayna gelaysa may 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 sheekale ka sheekeynaysa astaqfurullah xabadaan habeena qol isku aragna moogta yaadin inte meelaas kaga soo darsana ma xasuusto laakiin waa la degeysanaya kubin soddon iyo todoba qof ha habeen qol aa taariikh ka sheekeynaysa ma jirtaa jecel aa ka sheekeynaysa waraan habeen walbaa jecel ka sheekeya saaxiib ani kamarada ugadisaa jecel baa dee sheekada gaartay mar aad dehaysay qofkiiga ka tegay asoo ii baahan waa idleeyey noloshiisa waa ka baxay camal dhiiqaa luwaa ii gelinoosaa saaxiib waxaaaaqwaan jecel ma jira waxaa jeclaada balaa ilaa duuqiga la ah sawirka ayaa iisoo hoos yaa iiga dhigo okay waa qurux waa dhaaf hoos yaa ka dhigaaya waaye.